gudoomiyaha golaha guurtida Soomaaliland Saleeban Maxamuud Aadan oo ka hadlay golaha guurtida Soomaaliland oo maanta lagu ansixinayay muddo 2 sanadood ah oo loo kordhin doono golaha wakiilada Soomaaliland ayaa waxa uu gudoomiyuhu sheegay in madaxda aflagaadada laga daayo ugu horeeyo madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi waxaana gudoomiye Saleeban Maxamuud Aadan ka soo horjeeday shirbeelo maalmihii ugu dambeeyay lagaga dhawaaqay Soomaaliland waxaanu yiri warqarar intaa caayaya madaxdiisii xaquuq ku socda foonaaya xeradaaya hala toosima ma axmed ba waaye wuxuuna ku daraya haddaa dii hor qaatay waxa weeye madaxweynaha ugu horreeya maalin walba madaxweyne bay mutafay madaxweynaha dee inagaa dooranay isagu meesha inoo fadhiya ummaddu basila midnimadu ku taagay haddaynu isaga cayro bulshaa jiraysa marka hore baa tartaraynu galla kii naga soo baxa waa madaxweyneheennii weynaynu xambaaranaayo laawu galla erayga xun naha laga daayo Muuse Biixi maaha maanta Muusena maaha mujaahidkii rag sheegana maaha waa madaxweynihii qaran qarankoo dhan bu xurmadiisa ha la siiyo xurmada madaxweynuhu waa qarankii oo xurmaysay waa midnimadii aadayday weeye madaxda kalena madaxweynaha buu ugu dhammaahay kuwa kalena waa la raaciyaa marka la doone hasese madaxweynaha ugu nambara badan waanaynu madaxda ururan qabyaalad xun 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 baa inaga dilaacday oo qof iyo qoys iyo reer ba taan istaweynu waan istaweynu aan ducaysanno oo muwaafaqo ay muddo toon isku kalsooni iscacayl wada tash iyo isu tanaasul bay muddee ku wadayeen awalba tiro badan iyo xoolo binta kubiinaan wadin qaar waynu iscalaynaan isu soo noqon qaaraan isu soo noqon aan qabyaaladda dayni kow waxaa ii raaca waxaa hadda batay madax dhaqameed iyo waxqaradkii bulshada oo ilaahay carabkoodaasu ku salliday qabyaalada iyo qaybin iyo nacayb abuur gawaariyaadaha joojiyey haddii madaxdii qarameed ee qabay reeruhu ayagu inoogu baaqaan qaybinta isaynu ku heshiin waxaan ka codsanaynaa inaguna aynu ku hawlgallaa inay joojiyeen oo bulsho mudaysan aynu abuurro bulsho mudaysan mudaysan aan abuurro waxaa kaloo ii raaca maalmaha kan maalmaha kale waxaa soo baxay waxaynu beri hore ka tagnay shirbeeleed baa hadda rerka ku dhawaaqay faryaal shirbeeleed biirna ka axsaab baynu samaysanay golayaal xeer dejineed baynu samaysanay dee kuwaasaa bedelay waa xaaraan weeye ka soo qaadaana waa dambiil xilka markay ku fillaan waayaan waa layna bedeli aynu ku fillaan weyn laakiin xilka waa in lagu fillaadaa waa in lagu fillaadaa shirbeeleed waa xaaraan axmed daahir nuux nasabka star tv baarlamaanka Soomaaliland